halkani waa taalada dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho iyadoo ay ka soconayaan magaalada Kismaayo dowlad ay Kenya soo qaaday ayaa wajigada dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa la soo dhaweynayaa oo la soo maamusayaa maalinta calanka Soomaaliyeed waxaa la saarayaa taaladii dhagaxtuur waxaa socotay isdiila shacab dhalinyaradan ayaan weydiiyey macnaha ay maalinkan u leedahay saaxiibaye maalinkan annaga waa nagoo sheegtay jir uu afka aan ka maqli jirnay balse ma naqaano waxa macnaheeda ay ku fadhido wax ay raad ay nagu leedahay haddii waddanka laga taaga astaamihii qaranka oo aad aragtaan oo aad soo booqataan oo aad garab martaan macnaha intee bay idin samaynaysaa macna weyn bay noo samaynaysaa waxayna kor u qaadi karaa wadaniyadeena iyo jacaylka waddankeena oo qabo aad iyo aad saaxiib adiguna waa dugsi baad lahayd subaxii lagaa sugay caalam baad badbadinaysaa waa habeen barkii caawa maxaa ku soo kiciyey waxay soo kiciyey farxad daraadeed oo calanka caawada la surayay iyo taaladaas farxad daraadeed inta u joogaa marka tusiyey waxaas farxad daraadeed aad ku muujiyey aad iyo aad mahadsantihiin waxaad tihiin dhallinyaradii brito hogaamiyaashii brito lula calanka waa wejiyada dhallinyarada soomaaliyeed ee magaalada muqdisho waxaana xusid mudan in hogaamiyayaal badan oo dalkaani lahaa ay xilligan ku sugan yihiin magaalada kismaayo iyadoo khilaafaad ay kenya dawada ka riicaysa ay dawada ka wadaan warkadtag nabad iyo nolol